askari ka tirsan ciidamada dawladda ayaa xalay fiidkii waxa uu bamba ku weeraray qoyskiisa oo ku noolaa xaafadda Cali Kamiin ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir kadib markay hadal isku maandhaafeen. Dhimashada uu sababteeda lahaa askarigaasi oo la sheegay inuu cabsanaa ayaa waxaa ku dhintay hooyadii dhashay walaalihiis iyo wiil uu dhalay askariga falka geystay. Wadarta dhimashada ayaana ka dhigaysa 6 ruux. dhacdadan ayaa isku soo bixisay dadka deriska la ahaa qoyska ilma Xaawa Gaabo oo caan ka ahaa xaafadda Cali Kamiin. Xaawa Gaabo iyo badi ilmaheeda waa ay dhinteen. goobjoogo ku sugnaa guriga falka argagax leh uu ka dhacay ayaa Universal u sheegay qasaaraha guud ee ka dhashay weerarka. kulle meeshaan xalay maqribadii ka bacdi waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan waxaana ku baaba'ay hal famil waxaana ugu yimid meeshaan dad badan oo meeshaan yaal banaankaana 9 rag ay ahaayeen oo dhaawacyada kuwaani aan arkay gudahana waxaa ku baaba'ay wiilka oo ma aragtay iyo familkiisa 4 qofood oo dhimasho aan arkay wiil oo asiga dhalay iyo hooyadiisa iyo walaashiis asiga 5 ku ah wax gudaha oo ma aragtay dhaawacma familka qaar waxay leeyihiin 6 qof ah kulley meeshaan dad badan oo yaal waa qaadna annaga oo aan miir qabin gaari aan u joojinay laakiin meedii waxay ahaayeen ma naqaan. daawadayaal goobtan aan taaganahay waa halkii lagu dhaqay meydadka 6 ruux ee ku soo dhimatay weerarkii uu soo qaaday ninkii askariga ahaa oo ku qaaday qoyskiisa. dhiigga ayaa halkan laga arki karaa. waxaan wareysan doonaa Dr. Amiin oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jasiira oo ay ku ruux baxeen oo iyagoo meeyda qaarna la keenay qaarna iyagoo dhaawaca. halkan ayna ku wada ruux baxeen. doctorka waxaan wax ka weydiin doonaa kiisaskaas iyo sida ay u maareeyeen. xalay abaarihii 7 wixii ka dambeeyay waxaana loo keenay dad dhaawacan oo dhaawacyo kala duwan qaba. guud ahaan dadkana loo keenay waxay ahaayeen oo isbitaalka la soo gaarsiiyay 15 qof. 4 ka mid ah ayagoo dhintay baa la keenay oo runtii aan ka xunahay iyagoo meydha la keenay. inta kaleeto 15 kaas 4 kaas meydka mooye 11 kaleeto alxamdulillah marka laga reebo 2 oo aan refer gareynay oo u baahnaa multiple injury kala duwan qabay oo multiple team management u baahnaa up to the point ay khasab ahayd in ICU ay helaan ay ku khasbanayd. labadaas mooye inta kaleeto isbitaalka ayaan ku manage gareynay. marka laga reebo 1 qof oo runtii dhaawaciisu oo aad u fududaa mooye inta kaleetana waxay ahaayeen dad dhaawacyadu aad iyo aad u cuslaayeen meelo kala duwan ay dhaawacyadu kaga dhaceen. askariga dilka u geystay qoyskiisa oo lagu magacaabo Nuuraaye ayaa qudhiisa isagoo dhaawaca waxaa la geeyay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho waxaana xogta ku helnay inuu ku jiro gacanta dawladda. محمد عيسى كونا Universal TV مقدشو.